بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سدوني دعالي ذاك الجوكتان وحنو دلان هاي قلبو ناكسن قوف والبا مرتبط دا مقام كيسا ايام كو سلامينا و ايرو تي في ويدشو تبين دونتا برنامج انا كاقاها لينو الرماها جيسك افريكا كواسو انت بدن لها المالا سياسة دقنقا كيا نقالها ايو بلشو دا جيسك افريكا دقن برنامج كمانتا وحا يقوم مرتيع رنتي اغوني هن يوسف جامع oo kamida haldoorka ama aqoonyahanada reer Djibouti oo ku nool waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxa dhinaceega midiga fadhiya engineer Xamud Ibrahim oo ah engineer inta badan dhinaca yani technicianka ama sawir qaade ahaan jiray in muddo ah in badan la soo shaqeeyay dawladda Djibouti. Xamud asagana waxa uu kamid yahay sidoo kale haldoorka reer Djibouti oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Akhyaarta soo dhaweyn kadib barnaamijkeena maanta runtii waxaan kaga hadli doonaa arrimo aad muhiim u ah bulshadana inay wax badan ka ogaatay tahay. Marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa darka mudane Yusuf. Yusuf ku soo dhawaa Aero TV. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Walaalkay Faisal, wariye Faisal waa mahadsan tahay. Waxa kaloo kaaga mahadnaqaynaa azumada sharafta ee noo fidisay iyo Aero TV oo hadda noqday TV caalamiga oo meel kasta caalamka laga daawad hadda. oo shacabiyada aad iyo aad ayaa xoog leh waad mahadsantahay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad aad iyo aad mahadsantahay waa hagaag barnaamijkeena waxaan nuriyay arrimaha geeska afrika dabcan geeska afrika waa meel lagu tilmaamay inta badan dagaalo ka dhacaan abaaro aafooyin dabiici ah waa meel marka inta badan la maqlo waxyaabaha noocaas bulshada caalamka iyo qalbiyadooda ku soo dhacdo waxaana ka marnayn haddana inay yahay inay tahay meel barwaaqo ah oo dunida yacni xundhur u ah oo aad iyo aad wax badan oo resource ama macdan dabiici leh dad bilaadan oo yacni rto taariikh iyo ilbaxnimo dheer leh ay ku nool yihiin marka koowaad bal si guud xaaladda hadda ay ku sugantahay geeska afrika annaga iyo daawadayaashana la wadaag bismillaahir raxmaan raxiim geeska afrika walaalkay Faisalow waa meelu allah subxaana wa tacaala si khaas u abuuray kolka abuuritaan la yiraahdo nacam kolka la yiraahdo strategina waa meel alla strategy aan caadi ahaan la dhigay marka la yiraahdo term of logistic la isticmaalayana waa meel boqolkiiba sagaal iyo toban ay maraan caalamka maraakiibtan kala gooshe ee ganacsatadu geeska afrika waxaa u badan oo degan dadka degan waa dad soomaaliya ama haato etoobiya ama haato soomaaliya soomaaliya ama haato Djibouti kama marna kenya ugandana kama marna marka intaas oo dhan oo koonaha ku taala Eritrea leftigeega waa dad aan la leena dhaqan oo imiga dadka afarto kala degan marka afartuna Djibouti kolka la yiraahdo waa qoomiyad aad iyo aad oo waa qoomiyad aad awood u leh meeshaasi waxa deganiyaduna marka geeska afrika nimcooyinkaas buu alla dhigay at the same times hadda waxa ku taala dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqda haba ahaato abaaro haato dagaalo sokeeyo oo joogta marka horumarkiiba ku yar laakiin waxaad moodaa intan dambe iyadoo la hana qaaday in horumar la sameeysi la sa waddankan Ethiopia kale boqolkiiba 8 buu socday horumarkiisu waddan wuxuu hawli ku socdaa siyaasadda ama dhaqaalaha waddanka Ethiopia waa macal asaf waa kan hadda waxay dhaceen oo dagaal kolka leeyahay iyo dhaqaal burburku waa laba isla oo way dib u socod fara badan baa ku dhacay oo dhibaatadan hadda dhacday ka hadli doona insha Allah xidhtoonaan si dib liyaan u gali doono dhaqaal arintaas ha dhacday marka dhibaatadan soo noqonaysa iyo horumar la'aanta waxa diidaya bal insha Allah waan ka yar banana ka yar faaloono waa hagaag way aad baa maasuuta mudana Yusuf engineer Xamud baan imkana soo dhinaciisa soo jaleecaya engineer adigu runtii waxaad aad ugu takhasustay ama aad u garanaysaa Jamhuuriyadda Djibouti dalka Ethiopia oo sida walaalkan Yusuf sheegay dabcan imika qulqulatooyin dagaal iyo ismarwa iyo arrimo u dhaxaya qoomiyadaha ayaa ka jira Djibouti maxaad is leedahay saameynta ay ku yeelan karto dhibaatooyinka dalka Ethiopia ka socda Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Faisal walaalkay aad baan kaaga mahadcelinaynaa horta martiqaadkani maanta aad nagu martiqaaday TV agan oo intan dambe xoog loo daawado adiga iyo farsamo yaqaanadaada iyo tiimka kugu xidhan oo dhanaad baan u salaamayaa dabcan waa run oo wadankan Ethiopia waa
geeska afrika waa xundurtiisiiba mar haday dhibaato ka dhacdo meel uu maad aragtay ka badbaadisa ma jirto nabada saameynaya imika example yar baan ku soo qaadiyo sanadkan bilowgiisii allah naxariistahoodii baa geeriyootay booramaan joogay waxaa sirlay tii dee qalalaasa ka dhacayo waxaa la waayay xataa basal manaha waxa ugu yar ee quuta daruuriga bini-aadanka ku nool yahay baa la waayay marka ethoobiya waa inaan u ducaynay ilaahay inuu nabad ka dhigo in mataqaanaa aan garanno hadday ethoobiya wax weyn ka dhacaan inaan inakuna badbaadi karayn marka aada bay u saameynaysaa jabuuti oo jabuuti iyakana waa labaduba de waa isku nool yihiin oo meesha ay wax u maraan ba ethoobiya inteeda badan waa jabuuti jabuuti waxay ku nooshoo dhanna waa ethoobiya marka ethoobiya marka ama geeska afrika soomaali iyo jabuuti iyo manaha waxaan ku leeyahay xoog bay u saameyn doontaa waxaana rajaynayaa dadka ilaahay intaa leegu meesha ku abuuray inuunan maad aragtay baabiinaynin iminka nin kastoo maanta dhoofaya geeska afrika unmaaha afrika oo dhanba markaad meesha degtid aad aragtid manaha dee afrika kale wada iyo yurub isku keenaysaba imika adiis weyaan marka hadday maanta adiis inaga baabaado qurba joog iyo maad aragtay qulqul joogba waa inoo dhammaan marka ilaahay inoo ilaaliya ethoobiya aada baad umaadsan tahay mudane yuusuf isla qodobkii ethoobiya aynu ku jirnaa run ahaanti kuna dheeraan mayno oo inta badan xaaladaha ku jira waa la ogyahay geeska afrika waxaa dadka ugu badan camiraatir waa soomaali soomaalida ethoobiya ku nool qiyaastii waxaa lagu tilmaamaa 12 million qulqulatooyin ayaa jiray beryahan qoomiyadda canfar iyo beel ka mid beelaha soomaalida oo beesha ciise galbeedka gobolka city oo ku yara dhex maray qulqulatooyinkaasi waxay abuureen dhibaatooyin badan kalsooni darraa dhacday bulshadii soomaaliyeed iyo bulshada canfareed xoogaha wajidadaba ayaa kala dhex maray dowladda ethoobiya oo kala dhex geli lahayd iyadiiba runtii yacni xaaladeeda ay cakiran tahay arintaasi balka community ahaan ama bulsho ahaan dadkiina jabuuti kasoo jeedo maadaama aad isku xirantiin iyo dadka ethoobiya kasoo jeedo bal damqashada iyo qaabka aad wax u aragteen bal maxaa ka mid ahaa bismillahi raxmaan raxiim waa su-aal aada iyo aada u muhiima labada qowmiyadood ee xaggaa degan qowmiyadda ciisaha iyo canfarta waa laba qabiil oo at the same times xaggii jabuutina wala dega marka waana dad walaalaa waa dad isla dega dadku degaan bay wala wadaagaan waa barnaamijkaas ama qulqulatooyinkaas hadda dhacay dhibaatooyin fara badan buu geysanayaa jabuuti marka waa laga maarmaan in la demiyo in la heshiisiiyo laana waa dad xaggan isla degan xaggaan isla degan marka dhibaato fara badan ba u geysanaysaa xag dhaqaal ahaan xag maaragta waxaa lumaysa wixii loonanaya kalsoonidii marka waddanka horumarkii hadda jabuuti ay ku socotay laftigeygii wax badanba u dhimaysaa marka in la heshiisiiyo arrintaasi ay si dowladda hadda talabada ay qaaday geesinimada leh talabo aada iyo aada u wanaagsan ee arrintii ay demisay haddana oo ay ka xidhayna dadkii mataqaana dad badan baa jira oo qurbo joog ahaayo arrintan aada iyo aada uu sibalfinaayey oo labada dhinacba ahaa arrinkaas dowladdu way xakamaysay oo si fiican bay samaysay marka alxamdulillah hadda waxay ku soo noqotay gacmo nabadgelyaale waddankii waa la isla noolyahay hadda iminka way qabowday marka insha allah waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu noogu wado nabadgelyadaas laana nabadgelyo iyo horumar waa laba shay oona kala hadhin oo had iyo jeer isla socda waayahay waa kugu soo noqon doonaa mudane xaamid baan mar kale isagoona su-aal weydiinayaa toos waxaynu u gelaynaa arrimaha dalka jabuuti xaamud runtii waxaa tahay muwaadin reer jabuuti ah dhinaca dowladda ayaad in badan kasoo shaqaysay ama la shaqaynaysay waxaad ahayd nin cameraman ah ama filim qaada ah ama runtii aada looga yaqaano bulshada reer jabuutina ay taqaan bal marka koowaad wax yar taariikh nololeedkaaga qaabkii aada dowladda oola falgashay ama aada oola jaanqaaday mudane ismaaciil cumar geele madaxweynaha iminka joogo ilaa xilligiisa inbaad qayb ka noqotay bal soo dhawow waad maadsan tahay faysalo waxaa layidhi fuli hanti ma moogay xaamud xoog baa xagga dowladda laygu riixaa dowladda iyo arrimihiygana waxaan soo galay waqtigaas maxaan umargeelle campaignkiis waan soo galay aniguo nin sportif maaha oo noloshiisa kubad iyo mataqaana karati marka karatigan aadu xeegsiin jiray aada u jeclaa kubadana de kubada ciyaar dhalinyarta reejigta qofaan kubad ciyaarin bade ma jiray
يكون واحد لكن كارتي كم كفي أنا عند ما درتي وقت في أنا بدأ يرنا بلعبي عند جرجر في عندي مركا إن إسماعيل عمر قيل لي أنت إسماعيل وقيل لي وأنت إسماعيل وقيل لي أنت هذا وقيل إسماعيل كارتي كا هركت كقادي بلاك بلتي من هذه آه بس ممكن بدو أنا استمر كان إسماعيل ودي ماشي قبصري وين لكن أنا مركان إسماعيل وهم حاجة إسماعيل هل كم ها إسماعيل وأول وحلو نجرو إسماعيل عمر قال إما كذا هذا الرجال وحكتو مركان كوه إسماعيل باك دبي وأول وحلو نجرو إسماعيل كان يقفل بلية إسماعيل ده معناه إسماعيل ده ونسوجي ده تي مركان ده نن العركي مهين ونصر وهذا عيال يردر ما درتي سقوب من الحين مهين صار لقارك ده تي في كمان مرة يربي بيدي حكي أرك هي وحدي أنا قلنا واحد شاء الله بودي كارن أنا قط ما دام سنترنو كاراتي أن كاراتي كايا هاي بودي كارنوي وهاي وحنيدي نكاسوا فيتير بريزتون وملحمينا صوص صعدا مركاني أن كلو إن أصحاب هين باوحوا لها كارتي كورك فيتير بريزتون محمد جامع إلابي الله ونحرسين السياسي وريجو بتشاردن تبوا أنا قلنا هاي دهاون فيتر كارتكور فيتر بريزنو اسماعيل عمر قيل والله بين وش وقار مد يا اسماعيل عمر قيل لما يمدحويني وحال ما هذا لايو لكن ما دام ودينني هلكا يا هلكا محاسه اسماعيل عمر قيل لا كدنبي ما ادري شيش كار مركا دي وحالوني كانوا مدحويني سو سو اد لو هذا لايو مركا فيتر بريزيدون يا كارتكور يا انا بريبارينيا مركا بودي غارنمو حتى كورسبوندوس مع ليرا فرانسيسكا لو درتو وحين كان سكير ساسان دمش دي يا سان دكو سو غلاي بورمان مركا حقابه بورو ما فردنا يو أوبريشن با ولا الدكتور ولا الكلام كسلام يعني خالي يو كبد الرجوت أنا يا رامرك إن بورو ما مرك يجوت له تجا حاجي دوار نلول نلول دي خير معقوله هاد بوق السيارة ممري كريس إن أوبريشن با اللي يسمي يسمي باش أنا ما دركتي إن سمبور الدكتور كايجي أمرك هكل بده الدكتور كديبو يقول دكايو كبدو دي داون تري كبدو حرارة ليه marka ana operation ligu sameeyay oo in iska day wali iska nasto kuba galab marka galab ma kamidaan bbc dhageysanay ee nambar khad gurad ba hadlay musharax ayagu waa ismaaciil umar gele umbu hey waniki daar ma aragtay marka ma aqaan ismaaciil umar gele wali geey ma arag wax dawladda yara ma aqaano sidan din marka anu marka passion waa passion igu waa photograph فوتوغانا خانا اسكو في عناي او كونساغال بقول يسديد تغن يأفرتي قبرني نابتي دي عبادة علي بدر ليرا هو مراي كان بيما كوتن بيسي يا كمبرا دي يسو يبسي مركا كمبرا دانا خانا او وحباس كاسا ساورا يو كو احان كوبادا هاي وحا ودا ما سوري جري دي لكن وحان كوشا قيستمين لكن دي صور بانا خانا مركا سيستم كان ماشي كو قل لها اسبع عمر قل لي وحي كو اركي لها وينان دي ديارسيت ده وينان وحكا لكم مقال كري وينان صور كي قاطو وان كامبين دينا حكا قلو مركا صور كي وان قاطي كامبين كي وان دينا حكا مركا صور رضي دي بالار كي وحالي دينا كاني الله ما دركتي ولي بدي قب قبل الله وبيع دي داد من اللي قرني تاكيلو دي وانا دي وا باريا رد بطن بطن يا دي اني كاني مقرني سين وين الله اسكا حجيو وحيو دمبان دي دقو دي باي وان شيري دي مركي لاركي دي قف متخانا دكي سعودا إن مال ما كم إذا با كمبين كي با بلا محر كوبدا ريج بوتيبا سيدو قبصد مركز باور عليه مركز الله بس كاد واسن نسكو قيم بنها الله باور بنها باور كي جبان تان كل دجي اسمه عمر جيل باور لان ما درت لان دروفر يقدر يروك يلا مركز لان دروفر كي انتو كل دجان كمبين كي خيب جلي خضر حيد هجيد ده وضنك يا متخانة قارية ومرودة ومرودة مدحوينة وانا هو يدد ومدر رجبتي وقارية يكون ترسطة وده ضلت ستة لكن قارية مدير عدنان عدنان حاتيو يا الحفظة قارية قارية خضراحة ويقى مارك يا مركز صند أرضي وقارية وكس صوري ماشي يا قارية يا حاجد جبتو مركز دي ساساندي وكس وقالي كامبين كي صورة وروح بطنو دي فعن تصورة دانا يد بانو فعنا markaasan dhal ki bandi sawiradaydi baan meshii geeyay wala daawaday waxa ninka waan fiican hal la qoraldana la nasoon de waxa la qataa lacag laakiin aniga markaa nin iska entrepreneur oo dad badan oo iska habiyo iska nolo nolo fiican iska istana al hasil wasil sasan meshii ku galay ilaa imkana sidii baan iska hayo markan meshii juul atuuti tago ciyaal yar ba soo baxay kamaradeeda markan qaato protect sidii baad dibilaawta markaad weynaatana dadiga kul marbal mool waxa doonani maxamed jaamac abdullah hadli war maxamed iga qabciyalkan debla at least marka
sidii baan daylaan bikaan u de markaan meesha tago halka maani miday laba sanadood oo photography aan sameeyay college ka hadana waan ka tagay meesha ninka jaamacad diban een video production major sameeyay marka saaban de technician iyo niskaga jira iyo madaragtay media iyo maday wiis ka ahay dawladdiina de culminin anigu dabeecad baan leh kan ninka ugu xunadaan mar saaxiibno mar saaxiibno een wiligii ma kala tagno ya marka de dawladdu weyno da saaxiibnaa deesaan kala tageena sidii baan deeska saaxiib ku na raala waa hagaag waa kugu soo noqdoona een aanu imanaya yusuf yusuf adigu ku dhaadada de nir Djibouti ah tahay oo dhulkana aad u yaqaan laga yaqaano ee kula kaftamay adigu horta kartigeed ku dhalatay anuu waxa ku dhashay jagabudho laakiin karton ba markii dambe soo guuray marka karton lama aasaasin ba jagabudho ba jigi jirta waagaas meel kale waxa jir jirta looran jiray buduriyar oo dadka rajwood asalka hore yaqaana markii dambe waxa la aasay karton karton saas ku aasantay marka karton aanu asal ahaan ree karton karton uu ku barbaare ku koray ilaa intan qurbaha ka soo aaday een way yahay madama halka ku barbaartay barbaarintaadi iyo qaabkii aad u abaabtay iyo noloshii waaga jirtay bal waxa ma noogu ifin kartaa qaabkii dadka reer Djibouti ay u fakarayeen say wada noolaayeen wax wada cunkoogii walaalnimadoodii maxaad xasuusataa wallahi faysalow waxaan soo marnay waan ugu sheekeyaa kulkan dhalinyarada reer Djibouti tagno nolol نعم ونرول جنة جنة صورة لأن نرول وحي هيد دتك بديديس ونرول شاذة أت أت كيف فكرين دي محاد محاد عنايسا ما تودن قلب قلب أودن كبد بالعيار يجري هبين كينا كيوسة ده سلبوس جي كينجري نرول عن كاسيدو أن قبيلة هين وحبلة هين هيرير هبلة هين نعم دتك ولا لا oo ma atoro qosl ayo ma atoro qosl baa lagu jira marka waliba ha ku dare Djibouti xafad ba xafad ay suuq uga dhowdahay baa la raaway kaal baxsanta marka anaga oo kale wax loo noqon jiray karton waa dad badawa laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu wanaagsan Djibouti aan ahay way okay en way en isla qodobkaasna wax doonina ka weydiyo dalka Djibouti runtii imika muddo dheer ayuu xurriyad haysta en xisbiyada marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda een waxa jiro mucaarad badan oo inta badan ku riixa dawladda dhinaceeda een xisbigii talada wadanka maalintii aftida loo qaaday dalka Djibouti uu xorowey xisbigii gacanta ku dhigaya ilaa maalinka maanta ahay maxaa raajiye baad u maleeyneysaa tan iyo maanta inuu xisbigaasi talada dalka Djibouti hayo waxaan oran karaa waxa raajiyay intaas oo dhan doorasho la galay kasoo bilow xasan guuleed allah u naxariisto naxariista janalaasiyo illa intii dambo ismaaciil bedelay 1999 kulku yimid ismaaciil doorasho la dhigay doorashadan ismaaciil ba helay haddana doorasho kala timid ismaaciil ba helay marka shacabki reer Djibouti ba rabay oo wali waxa ku jirtay in kalsoonidii ay ku qabeen inay siiyaan had iyo jeer xisbigan hada talada haya mar xisbiga way goor markaasii waxa loo oran jiray RPP oo iyo ku qoraateen markii dambe UMP bay noqdeen xisbiya badan oo isku tagay oo xisbiya badan oo mucaaradka markaa ka tirsanaa bay coalition sameysteen marka xisbi hadda qoraata lama oran karo laana xisbiga hadda wadan ka taliya waa xisbi isku tago coalition waa midow isku tagay saas weeyaan wayahay xamud bansu jeesanaya oo maadaama uu dhinaca dawladda aad ugu dhandaloolo isla su'aashaasi xamudow dad badan waxay qabaan xisbiyada mucaaradka inta badan inaan la siinin kaalintii ay dalka Djibouti ku lahaayeen shacab badan oo mar qaar waxa jiro mudaharaado oo la waxaanu ka soo horjeednaa dawladda iyo nidaamka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii mar shanaad ayuu xilka u orday oo uu hantay ma lays oran karayaa xilka oo lagu raago bulshadu marka dambe way ka hor iman karaysaa madaxweynaha iyo taladiisaba bismillaahi raxmaan raxiim aad baad mahadsantahay Faisal dadka in griifaya ama madaragtay banaan baxaya oo wadan dimuqraadiyo xaq bay u leeyihiin oo inay dawladdu weydiistaan oo ay dhahaan anagu maalinta aan soo banaan baxaynaa oo madaragtay dhoqo boqo afrikana waa taqaana marka hadii la banaan baxo sidaa dee halkan la iskama joogi ay waxba dee la qasaayo la rabishaayo aad bay waad agtahay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle dadkiisa doortay waa markii shanaad markii ugu dambeysay imikaan waan joogay waxay dhaheen aan naga tegin haajigii waxaa laga imika way ninka arkay wadanadii madaxweynashoodii run ahaan ku kacay ee bedelay
أروى كاسم حي في ذهلا نين أبوانه قال يوم صاحب أنه سكري حسين قول الله يرهاي وحويري إن وحويري دولتي عربية ده جنكو داسد أوتومي جنكو داسد أوتومي أنا ودنو دي كوكا قح يدي بدع مي محيدر تجارين معنا معنا هنا قحان ويدب وين كار كده إما كن تناول كن جونو إمسا صندو إمسا ده ودن بيا إنه دبدين بابا ما كان يقول دكتور إنت بدنا تتحك أبصونيان بمدحويني كخسبيان إنه يجوا يقول كأبصوني كقف كذا بيو إيمانية طلوا محمد قندونا دكتور إنت بدن ويجرن ضد معارضة أو جعل إن بوشيش كان قاتان ويدي ما تخانا أي مدحوينا النقضان والدولد يقروح دي شرفت الدولد ما دودي ووح ما رتي لا لما لينكرين دي قوة دي لا ضايو واحد حس واحد حسستا إن مالت تطبيع لا تكجون مرك الله لما رأيوا الدفليجا دولا توسك إذا نظر مركز صدي يا إما دحين الصافر دي إذا الصافر من هو البوح وجعلي هاي إنه ده الكافر يستقى حق من أوله يهدى إنه ما درت سودكوا قاري لها سودكوا قاري لها دي ووحداني وعند اسمش دوني وقلو لكن ده وهم ممنوع عونين ده رصاص لقاتو لجهب لقلو أو نبات تدي وضنكي لوجيست لكن ده قف كستقى ده معارضي حق بقول يعني معارض كنا قضوا وما دحين اسمع المرجلة ده مش كقاتو لكن دت كي بعد يا ديدي دي ولا أنا كو وأنا أبصون إن أيوة ما من إن دت كله نوتشو جو ساسن دي أنا وما دركتي مش إسلا سؤال شاسي مثلا حامد وإن حزبية المعارض كان إنتوا بدل قاركود وحيكون اللي وده ماذا قربها إن ذلك جبوتي وحبه هي هي دت دسا أو كابها دقالها سر وقاده عدالة دا سنان تسر الوقاده وودن يرجع جبوتي وده ما بدل وين ودبك ولا لا يا حريرة كتجرا dadka qaar qurba joogtay mucaaradka waxay aaminsan in dalkooda wax geliyaan aqoon iyo karti laakiin waxay mar walba ka cabanayaan ama ka hadlayaan dawladdu inay soo dhaweeyeen marka ma isleedahay way haboon tahay in mucaaradka lala faristo wad waxa ay dalka iyo dadku u qabanayaan la soo dhaweeyo oo aanan geeska la gelin in Faisal horta kulli sadar u sheegtaan oo nin farsamee qaananay tignisiya ma aragtay mihiin oo de siyaasiyo ma taarinta siyaasadda dawladda Djibouti iyo waay ragga isku fahmilayeen kaaga jawaabi karay laakiin waxaan arkayaa ragga mucaaradka reer Djibouti ee qurbaha jooga diftif ma hene inta badan de maanta nin kama qarsoora inuu wadanku qabax laga siiyo oo ka ah oo baabiyo oo imsa maanta yaab iyo fajaabo war dadkan haday baabaan ninkani meen dadkiisayn haduu maanta la koo dawladda la baabiyo oo sida de Suuriya iyo ليبيا كذا كذا هذا دين هذا جبت كذا هذا جبت ليبيا يعني كارك ووضع يرى النقن ومتخن الهين وحصار أو كريل ك أدوية دوك دوك وبوك وجرت نكا ما تا سياسي سكشة جاي أما معارض سكشة جاي إدات كي كعلوه ماشوا هبا بعضه أنا ما أركه لكن فائدة واحدة وجرت لكن أنا واحد من السنة إن معارض لا هلو دات كم متخن waa tusooyim ka halka man joogna dad mucaarado oo dadkeena reed oo Soomaali ama reej Djibouti isku keenayo horumar sameynayo oo wanaag keenayo wuxuu organiseeyay wili ma aragtay anaan iyo ma taqaana dhaliil iyo wixii halka ka dhacno laga sheekeyay in reer iyo reer no duuday waa awe imika ada hadalka wate arintaa imika ka dhacday ma aragtay Djibouti soo gashay toob ka dhacday waa dhibaato weyn oo soo ragada experience ka leen la noolnay armi kadayaan beedhan markay rag leeyeen ka oo ka jarto oo beedowada inay dayo koy soo mareen intay ka aan ay wada ka aan inay ka soo jartaan oo yaki hadana la soo leefay kuwi kalena la leefay marka difaaydu kuma jirtaan lahay in mucaarad iyo maxafad rajbi to dad walaala waa la wada cunaa waa la wada abba laakiin waxa la isku haystaa una meeshan da iska iska bedelo way in qodobkan soo gabagabeynta Yusuf Djibouti waa wadan ay ku nool yihiin dad ka yar 1 milyan geeska afrika ku yaala beesas waaweyn oo caalami ah ku yaal dadku inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan kooranka ku yar arrimo noocaas ah suurtagal ma tahay dalka Djibouti in bulshada ku nool sare loo qaado hankooga oo waxyaabaha ka cabanayaan laga dhiso awooda ma leedahay dawladda ha Faisal way leedahay awooda dawladdu waxa weeyaan horta wadanadan adduunka ugu waaweyn ee haday ma kale China iyo Mareykan Francis wada ku gumaysto oo joogi jirwana jooga hadda imika inkastoo laga bedan yahay hadda imika ciidahaantiisu ciidankiisu ay Mareykanka ay ka bedan yihiin iyo Chinese marka Japanese kiba jooga German kiba jooga waxa jooga Spanish ku qaar leftigo ku qayba ka joogta Talyaaniga leftigo xira Talyaaniga jirto oo airport ka agtiisa u dhaw marka
كل واحد ركرنا وضنظن الدويدة وقوة وين وقود وقتهم كوين سيبا مرايكن إيو تشاينا لي وحيالها ناي كسو أركين وضن كأي كسو هرددين وأرن أي كأركين هرم مركا أي وضن كأي كسو هرددين يودن كيمادان مركا ددك الرجو بتنا كمان برنا وإيمكا كم ليمونية أنت هاس أو كن الرجو بتاك الشقي كان جاينيس كما أقان أو بديت استوكمان من بعدين رسالة بدكم اسمين لكن كان كامل مني ضد بدن الرج بتاك شقين إنك استو أنا وقت جيجي عن دليار ضحين أبا ياشين كشقين جرين فرنسيس كحرين كفرنسيس كشقين جرين لكن إلا هدا ضد الرج وتوضد شقية أو ده وحون كصو قلان ضد كنا وضد وضد كي مادة ما هعيدنهم لكن سوقي بيمادة سوقنا يمانا يا وحي عني يا وحي أدرك كل بسني يا wax fara badan bay wadanka gelinayaan marka dhinac fara badan way laga eega kolka la yiraahdo consumerka wax waxaanay cunayaan cabayaan labisanayaan wax baahi badan bay jirta marka maadaama intaas oo population ay yimaadeen inta soo ciidan ay yimaadeen waxa kala meesha imanaysa in ay ganacsigu aad u furmo marka anuu waxaan sleeyaa kama maqna horumar fara badan ay dawladdu facility badan من المقل وضنا داس ولي بس إذا مرايك الكوكلة تشاينيز كبديه ما صبح بحان إن وضد كلا قصينا قاركوت كل كي أما أي عيد أنا مدي كتجين أي كفر تن وضن كي بزنس ياليك لفت جوجو كارا ويسيف لا يسكن نقدان أي أركان نبت جليدي لأنه مرايك كوح لجور يجري فرانسيس مرايك وكل بدوية فرانسيس كوح هانجر وضن ددي جوميستون أدي قانان مرايك كلاكين وح صو أرك وضن ما كل كدي بدو صبح محرات كصب على قرحيه لكن مو أرك dad soo dhaweynaya bulsho furan oo day waxba aan weydiinayno dadka caadiga ah ku dhex jiro marka kulka aad u yaabeen iyo leftigoogi wadanka aad way aad iyo iska socdaano business fara badan bay sameystay leftigoogi way en qodobka labada qodob ugu dambeeyaan ku sii saqayna barnaamijkeena Aero TV maanta in kaga hadlayna arrimaha geeska Afrika Xamud en qodobkan waxaan kaga hadlayna en xiriirka bulshada reer Djibouti iyo awdal een awdal iyo Djibouti waxa wada degan jaaliyada walaala ah oo isku dad ah een Djibouti mararka qaar waxa ka yimaada dad Soomaali iyo Canfarba usoo xaga baxa awdal een bulshada reer awdal maxaa dhisleedaha waa looga baahan yahay inay uga faa'iideystaan bulshadaas ka imanaysa Djibouti ah ma sha Allah aad waa su'aal aad fiican in horta umada reer Djibouti een markay tagaan Buurama ama gobolka awdal iyo dhamaan Soomaaliland way noolayaan nolol oo magaaladii buuq baa noqotaa qeyr macquula waxaa lacag qeyr macquula ayaa gasha dadana dadka reer Djibouti waa dad inta badan dee xagga baxayaan dad lacag sita caanihiiba la kala waayaa markaaba magaalada buuraha laga baxaa si caanihii maad aragtay loo sii qabsado xaggii sportkii noolayaan oo football baanahay basket baanahay en waxa min qotaa Buurama buumi dadka reer Buurama waa dad aad en dad idib badan yaano aad mataqaana akhlaaq badan oo inta badan mutaalimiina imika Buurama tagaysa waxa laga sheekaysanayaa buugi education ma laga doctor maxay iyo madaragtay referencing waxa laga sheekaynaa waa education argaysa tagi waxa laga sheekaynaa waa business marka Buurama inta badan waa dad iska dikeeyo madaragtay education ku fiican soo dhaweyntana ku fiican reer Buurama reer Djiboutina waa dad deel bax oo in Buurama anoo waxaan idhaahaa Buuramada iyo Gabiile iyo Hargeysa runaha waxa iska leh reer Djibouti oo centerka Buuramada aragtid waa dadkii waxa iska leh waa odaydi reer Djibouti ee armée française haajiray Gabiileena ana ma malayn karaa sidii wasiida ayo kalam een hargeysana waxaan ugu waaweyn oo dhan waaweyn aad argeys inta dhowr sano ugu dambeeyay maayne inta kala dhaba wada reer Djibouti waa mulac waa baxsan waa madaragtay waa wadagadii reer Djibouti ee tujaarti marka way nooleeyaan reer Buurama mana deewis ka garanayaa waajib kugu way soo dhaweystaan imka challenge ma dhacayba awalki war dadku inta badan Buurama iyo baa loo soo xagaa bixi jiray imba Gabiile baa soo baxday dhul siman oo qurux badan oo laba hargeysa Buurama baad muddidinay inay ka hawo qurux ka fiican tahay marka reer Buurama way ku qasban yihiin inay reer Djibouti soo jiitaan sida ay uga soo jiitaan maartay Gabiile iyo Buurama marka iyo Hargeysa
inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeennii maanta aynu kaga hadlaynay arrimaha geeska afrika iyo qayb ka mid ah caalamka. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa aqoonyahan yuusuf jaamac oo degan magaalada northampton gobolka northamptonshire cariga ingiriiska, sidoo kale injineer xaamud ibraahim oo isagana degan isla magaaladaasi. Aero TV waxay mar walba ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan geeska afrika in ay ilaashadaan walaalnimadooda. Barnaamijyada aan Aero TV kasii dayno waa kuwa inta badan ka hadla xaqiiqooyinka ka jira geeska afrika. Aero TV waxaan kusoo dhaweyneynaa dhammaan qowmiyadaha sida canfar, soomaali iyo oromo, iyo cid kasta oo doonayso in ay xaq iyo xuquuqdooda u dooda. Mar kale intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.